asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marweyin iyo mudanayaal meel kastoo aad joogtiin oo caawa aad nagala xidhiidaysiin waxaad ku soo dhawaatiin war wixiy naga soo gaadhay dalka iyo dunida warkana waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu doorkarosax iy sieeanruux oo kale ayaaaga ay daabodsaaaoaqaadayurub ahoos udhaaqodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaa qaybka ah warkan cawiysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooskaanoola xidhiisay meel kastoo aad ka joogtiin dalka degmada iyo caalamka waxaad kusoo dhawaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismillaahi raxmaaniraxiim saddex iyo sideetan ruux oo kale ayaa lagu dhawaaqay inay kusoo biirtay tiada dadka qaba caabuqa covid sagaal iyo toban xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo jeediyay warbixin uu kaga waramaya arintaasi waxaana uu yidhi afar boqoliyocaabuqa saddex iyo sideetan ruux ayaa laga helay caabuqa labaatan ruux oo kalena waa la karantiyeeyey oo waxay ku jiraan xarunta karantiyeynta laba boqol iyo afar iyo koton ruux ayaa lagu daweynayaa xaruumaha lagu daweyo dadka qaba caabuqa covid sagaal iyo toban shan ruux oo kale ayaa maanta ka bogsatay caabuqa tan iyo bilowgii buu yidhi waxaynu caabuqa ka baadhnay afar kun sagaal boqol iyo sagaal iyo afartan laba boqol iyo sagaal iyo sideetan ruux ayaynu ka helnay caabuqa kow iyo afartan ruuxna way ka bogsatay caabuqa covid sagaaliyo toban laba qof ayaa u dhimatay waxaynu leenahay sidoo kale oo u baaqaynaa bulshadii ee iyaku buuqday dhakhtarka alraxma uwii iska daweeyey iyo kuwii la kulmay shaqaalaha in ay, ay laga bilaabo todobaiyo tobankii bishii maars aan kasoo gudubnay in sida ugu dhaqsaha badan ay wasaarada caafimaadka ula xidhiidhaan waxaynu maanta gaarnay tiradii ugu badnayd ee eh, caabuqa covid sagaaliyo toban maalin uu kusoo kordhiyo dalkeena dadweynaha waxaynuusheegaynaa in goobaha dadku ay iskuu yimaadien sida suuqa goobaha nasashada teraanada inay yihiin goobaha caabuqu uu ka fidi karo waxaan <m> bulshada kula talinaynaa oo aan ka dalbaynaa in ay guryaha ku sugnaadaan guryaha fadhiya ayuu hadalkiisa kusoo gunaanudayaadaadayaalsida habeen waliba warka cawysnimo ee waxaa dga warka igu wehelinaya ee saaiibkai maxamed cabdiraxmaan abiib marka horesdmr maxamed waxaa kordhaysa tirada dadka laga helayo caabuqa oo maanta oo lia saddex iyo siddeetan ruux ayaa ku korodhay ee tirada bal waxaad nooga warantaa e muuqaalka amba codka xafiiska wararka rt d uu ka bixinayo tiradaasi korodhay iyo guud ahaan bas dagaalka lagula jiro caabuqa covid sagaalyo ton aada baad umahadsantahay khadiir saa uu soo sheegaybaa xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka runtii maanta waxaa laga helay caabuqaas xiligii baaritaano ku dhawaad afar boqol la sameeyey saddex iyo sideetan qof ayaa xanuunkaasi laga helay waa maanta oo qoraata waxaa intaas tira intaas legkhadiro laga helay runtii tiradani khadiirow maanta waxay noqotay mid argagax gelisay mid uh, runtii murugo gelisaan oron karnaa bulshada uh, ree jibouti waxaanan oron karnaa maanta oo ah maalin isneino bisha afriil-a ay saddexiy toban marayso sanadkalabada kuniyolaaatanka waxay noqotay maalintan maalin ee uh, bulshada ree jibouti uh, maankooga iyo maskaxdooda iyo taariikhdoodaba raad weyn ku reebaysa waana maalin aan oran karno black day ama maalinka madow waayo dadka ree jibuutihdiro waxay mararka qaar maqli jireen a tbaaoaa maqlaynin qof k kordhayqofqofqof weli may maqal tira intaa leeg oo ree jibuuti oo cudurkan laga helo marka runtii maalinkan waau noqday maalin u gaar ahdad reejibuuti oo xasuus gaara ku reebaya taarioodnatwa ku reebaya wyo waa maalin quradirwaaa la helay dad iyagu gaaraya iadde iyo sideean qof oo xanuunkii laga helay waana maalin aad ay uga xumaadeen hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo weliba bulshada rejiwoti meel walba joogaan waayo qofka drida maanta marka uu maqlo sadeiyoideean qof waxau noqday lambar algagaxgeliyay khadiiro marka waa maalin iyadu aada looga xumaaday runtii adeyeekaahaddaa waxay u kala baxaan ayaan jecla in dadweynaha la wadaago boqolkiiba konton dadkaas xanuunka laga helay waxa ay kasoo jeedaan waa gobolka cali sabiix boqolkiiba shan iyo soddon waa waaxda xsuudiinta ee lawecado boqolkiina shan iyo toban waa caasimada aba maga madaxda jabuuti waaalaga helay waana saddexiyo sideetankii ruux inta qaybood ay u kala baxayaan hada markala ku celiyo boqolkiiba konton waa gobolka calisabiix waaa laga helay boqolkiiba shan iyo sodon waxaa laga helay waa degmada lawecado boqolkiiba shan iyo tobanna waaalaga helay waa dhanka caasimada hadaba tiradaasi khadirow waxa ay gaadsiinaysaa marka laysku wadageeyo inta cudurkan uu hayay memilogii ilaa maanta waa gaasiinsaa waab boqol sideed iyo sagaashan qof oo reibuut oo maanta cudurkaasi uu hayo oouku dhacay kueli mar labaada abqoieedyo aaaqof maratiraamaantaogeyintorlsuwadaeloilaamaantanaaabboqol sideed iyo sagaashan ruux waxau maanta xanuunkaasi khadiirow ku dhacay runtiiarguudahaan intaas ayuu khadiiro hayaa saacadda hadda aan dadweynaha u jeedinayno maqaalkan kasoo baxay xafiiska wararkayn waxaa mas-uuliyiintu ay ku hawlanyihiin sidii loo ballaarhin lahaa khadiirow xaruntan dadka lagu daweynayo ee gobolka carte ku taala ila markii hore khdiro lasma lahayn tiradu maanta intaas ayy gaaaysaa laakiinse hadeed waxaa muuqata in tiradu مالي با مالي كحجة تضباط بتضباط كسيح حجة أي ترى ذو إير كاسكو شرير يسو بلوجي خذيره وضد حسوسين والله بقف ما أنت أنا بقول سديد إيه سجاش الروح وعذر كسرون تي ما عم لأجل أي إلا سعدة عن مقالك النبوشة بوتي kuhawlan sidii loo balaarhin lahaa xarunta dadka lagu daweynayo waayo lama garan karo tooba soosoca kadiiro inta ay gaari doonto tirada dadkaasi cudurka wayoeereejaguutiya waxaana la hawlgeliyey kooxo shaqeynaya afar iyo labaatanka saacao har iyo habeenna ku dadaalaya sidii xaruntaasi dada lagu awena gobolkacart ku taala loo balaahin lahaa loogana dhigi lahaa mid soo dhaweyn karta tirada sii kordhaysa ee dadka anuunkaisaguku dacayowaaataa barbar soda kdi oo ilaa hada lasii wadaa waa paiyonyadsg guryararlasu geeyo ya kamida goobaha la rabo in lagu balaariyo goobtan ydab tiraa soo korhasareejabuuti adaba dadaalkaas dir waaa barbar socda oo ilaa hada laleeyahay ambaa oankarowaa barbar sodawaa dadaalkii runtii bulshada radka oo looga baahanyahay maanta ووقت يعني وحنا كتير نرى كنا مرحلة آدية آد وضج اللي جبها هي برشة إلى يسيب بلارن سيحو جن وجاي بقتان الله هني وعي جريمتها إن اللي جبت باديو عفماتك برشة ريتشبوتي هدي أول لورن جري خذيرو عذر كده وحنا كويج عاصمة دمان تحن نرى كنا قبل ديو ده قبل كعلى أو بقول كيبا كونتون مان ترجع هلا أنت ترى ده لشيء مركا الله هسي وعي جريمتها فردية إن برشة ay hadeed mmaankooga kaashadaan oo ays idhaahdaan xanuunkaniwaa wax jira maanta haddii dadka qaar ay oranayeen waa fake news amba waa been tiradan maanta laga helay waxa ay muujinaysaa inuu xanuunkan khadiirow jiro inuu yahay mid halisa inuu yahay mid ku faafaya bulshada dhexdeeda marka waxaa looga fadhiy bulshadarejibuutimkdiiro in si ballaaran ay uga qayb qaataan ololahan wacigelinta ee lagu rabo in lagu toojiyo loguna badbaadiyo faafitaanka cudurkan qaybtaas haddii aynu ka nimaadna khadiirow waxaa sidoo kale jira warar ilaa hadda aan la hubin oo dee si rasmiyna dowladu ay u shaacin oo iyagu sheegaya in ay suuragal tahay in lasii kordhiyo tiradiiaatodobaadkiilafaiaaba muddadii la fadhinayay guryaha oo weeg lagu daro ilaa iyo sade labaatanka bisha abriil aynu ku jirno laga gaadhayo marka wararkaasi maaha kuwa la hubo

idsu gudubka bulshadareejibuutiweigaa <muchas> lagu darayo i hadii talaabo adag la qaadan waayo lagu xoojinayo oimomaqaraarki a dadku in guryaku easi loo badbaadin karo dewuuu noqonaya mid aan watar lahayn ooruntanmarkaoimoi waa mid isaguo la rabo in lagu jabiyo faafitaanka degdegcudurku si dedeguu socdo waxaa muuqata in hadeed xawli uu socdo faafitaanka cudurku waxaan ka soo dhaqaaqnay waa laba waxaan soo marnay abaaayu soomyu aarayo ay maantana waxaansona ir waamarka runtii waa in la qaato qaraar adag oo lagu adkayn karo laguna xoojin karo cofidmogan si loo jabin karo tusaale yar gaaban khadiir haddii aan soo qaadano maanta magaalada wuhan oo ahayd xundhuurtii cudurkan uu ka dillaacay

kadib markii ay ku guulaysteen inay xakameeyaan faafitaanka cudurki intiidaonkudalasiina waxaa maanta suuragal noqotay in xayraadii laga qaado oo dadkii guryaay kasoo baxaan oo noloshii dib ay u bilaabanto markaas waxaaan oan karwaajoojin karaman faafitaankan waa qaraarkii ahaa gurye fadhinta runtii oo la xoojiyo laguna faraadkaado laskanadhadhiciyo haday noqoto mas-uul iyo shiciba inuu yahay habka quraatee maanta lagaga bixi karo xaaladan adag eeiyo faafitaankan deg dega taas haddii khadirow aanu ka nimaadno waxaa kaloo kamid waqaalka wararku soo saaray in su-aal kala ka mid ir su-aashaas waxay tahay ilaa goorma ayuu dhaqaalaheenu u jilib dhigi karaa cofinmogan waxaynu ognahay maanta in xukuumaddu ay jilibaha u joojisay dhaqaalihii xukuumadda ama dhaqaalihii qarankaba sidee loo badbaadin karo caafimaadkii bulshada <laughs> reejabuuti maanta martabada kooaad safka hore ayaa la <laughs> oojiyay caafimaadka bulhada reejabuuti si loo badbaadin karocaafimaadkoogii daqaalihii iyo wax walba waa loo joojiy umudan aaajirdaaenu mud intlgbu ibdigiara caaao dhan msaameyanunanwaa mid saamayn ku yeesaydamkina wa mid angu marnabau ka badad

لما فلان أو سيل لما فلان عالم كي مر قراطون وقف في خديرو مر كا عالم كي أردن ما يه قرط وفيروس كان وعذر كوفيد أيو عالم كو ما أنت دجال كل شيء سيدي وجب بدينها بوشدي سيد دقالي سي وحول أو كسامي مد قرعة تي ما نال خذير صور شيء حري شيء مر كل علمنا مدة حالة داس

waxaa mudan in loo dhaganuglaado talooyinka wasaarada caafimaadku soo saaresoo ah inu qof walba gurigiisa ku ekaado taasoo ah xalka quraata ee lagaga bixi karo hadii i taas iitut hadimaanta <laughs> loo wada <laughs> qaato oo i loogu wada hawlgalo haday noqoto mas-uuliyiintaaday noqoto shicibka iyo cid waliba hadiit logu <laughs> hawlgalo hawshaasi guuriyefadhinta si degdegna loo hawlgeliyo waxaa suuragal noqonaysa in si degdega looga bixi karo marxalada faafitaanka cudurkan sidiidee ka dhacdayba magaalada wuuhan ee dalka shiinaa aad yo aad ayaa umaadsantahay maxamed cabdiraxmaan oo qeybtaasi ee codka ee xafiiska wararka ee rtd isaguo nala wadaagay qeybtaasi warka haddiiaan kusii soconno qodobada kale ee warka akhyaarta kala duwane sida tooskaa noola xidhiiraysay wasiirka caafimaadka ee dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay raadiya cabdiraxmaan cabdilaahi oo ah gabadhii u horeysay ee ka bogsata caabuqa covid aaayo toa uanka waxaa sidoo kale ka qeyb galay wasiirka arrimaha gudaha mudane moamen axmed sheekh iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista doctr nabiil maxamed saddexda wasiir ayaa ku hambaliyey marwo e raadiya e e cabdiraxmaan cabdilaahi anshaxa wanaagsan iyadao oo fay iskaga saartay reerkooda ilaa iyo intii ay ku cadaanayeen calaamadaha caabuqa covid sagaal -so iyo toban sidaasina kaga badbaadisay qoyskoogii intii kale mowaradiya oo kamid ah oo ka timid ah ina dalka turkiga ayaa markii ay soo gaadhay dekada dayuuradaha ee dalka ayaa waxaa halowdeenada caafimaadku ay ka dalbeen inay taxadir moujiso sidaasi daraaddeed madowaradiya ayaa tix gelisay nidaamka kala fognaanshaha halka mitir iyo nadaafada waxaana sidaasi ay iyadu kaga bogsatay caabuqa kagana badbaadisay ee bulshadoodii radia ayaa waxaa iyada maalintii shalay ra-isal wasaaraha jamhuuriyaddu ugu talay bilada toddoba iyo labaatanka juwaa iyadoo oo uu ku shaaciyey inay tahay tusaalecad oo iyadqyb tusaale cad mid u ah dagaalka lagula jiro cabuqa covid sagaal iyo toban ee sida ballaadhan caalamka u saaameyay ku-sugnaashaha gurigu waa mid mid lagu badbaadi karo haddiiay noqoto qoys iyo ummada reer jabuuti tan iyo xilligii dowladu ay soo rogtay in guryaha lagu sugnaado qoysaska qaar ayaa arintaasi fiiro gaara u yeeshay warkayga caawa waxaynu maanta ku gaarnay qoyska reer nuuradiin yuusuf oo degan xaafada hodan ee degmada belbela hooyo sucaad xuseen iyo saygeyga ayaa u kurgalay in ay caruurtooda ku dhex haystaan guriga iyaga oo dhanba u bixin sucaad xuseen waa waalid macalimad ah waxayna ay iskaiska uh, iska xil saartay oo il gaara ay uh, ku haysaa caruurteeda iyadooo subaxii eekula dadaashay in ay ka caawiso caruurta casharada loosoo marinayo telefisinka r t d waxayna sidoo kale u sameysay qol ay caruurtu ku ciyaaraan amba ay ku maararoobaan taasina waa mid ay caruurta uga baahiso inay dibadda uga baxaan anuundee aqalkii markaad soo fadhiisatay dee waa inaad d haddana hawl kala sameysati hogaqaan baan sameysanay caruurtii dhinac kala samee subaxii casharkii iskoolka u dhig mahribkii ilaa cishaacii haddana qur-aankii iyo carabidii u dhig galabtii watiyar galabtii intaubadan intau badan waiska ciyaaraan kubadi waxaabay ku ciyaaraan waqti yarna teeleega udaa

dadku waxaanku elan lahaa waxani xidhitaankani inooga dhamaado maan iswada xidhno sen mar qula haddii la iswada xidho waxaani uu dhamaanayaa laakiin sidan aan imika loo socdo waxan nagama dhamaan kara an aragtidayda safaqeed dad bay ku adag tahay aqal fadhinta oo suuqii a ka shaqeysanay laakiin itinteena badan hadii lwdalays xereeyo xanuunkani u dhammaanayaa shiinaha u fiirsada markay is wada xireeyeen xanuunkii uu ka dhamaaday markaa an waxaan oran lahaa aqalada hala fadhiyo weli waxaa kusoo qulqulaya wasaarada miisaaniyada deeqaha lacagaha ah ee hay-adaha kuwa dowlada iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ay usoo gudbinayaan dowlada si ay uga qeyb qaataan istaageersiga ka dhanka a saameynta iyo dagaalka caabuqa covid ert d stiidoogeyga maanta waxaa lagu gudbiyey lacag dhan milyan oo faranka jabuutia waxaana lacagahaasi soo kala gudbiyey ee bangiga eesalam bank oo soo gudbiyey labaatan milyan oo faranka jabuuti a kooxda ries oo soo gudbisay toban milyan oo faranka jabuuti a abu axmedna waxa uu soo gudbiyey sideed milyan oo faranka jabuutia xogey dowladeedka dhallinta ee ciyaaraha ayaa maanta soo qabanqaabiyey e kula ayaa maanta soo qaban qaabiyay kulan wadaxaajood dhex maray ee qaar kamid ah madaxda dalka iyo ururada bulshada rayidka ee xaafadaha kala duwane magaala madaxda jabuuti kulankan ayaa waxaa lagaa arinsaday sidee bulshada rayidku ay iskaga wacdigelin lahayd khatarta caabuqa covid o kulankan waxaa u joogay sida wasiirka miisaaniyadda agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran colonel cabdilaahi cabdi faarax iyo taliyaha taliska ciidamada jondar mariga intii loo guda jiray kulanka wadatashiga ah waxaa si weyn waxaa layskaga weydiiyey sidee baa bulshada loogu boorin lahaa kaalinta ay ku leeyihiin wacdigelinta laga hortagayo caabuqa covid sagaal yo toban kulankan ayaa imanaya xilligan oo caabuqa covid sagaal iyo toban uu ku sii fidayo magaala madaxda jabuuti waana mid lagu rabo in lagu kordhiyo howlaha wacdigelinta bulshada agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran colonel cabdilaahi cabdi farax oo halkaasi isaguo khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in gacmaha laysqabsado oo si weyn looga tallaabsado dhibtan na soo wajahday ayuu yidhi hadalladiisiina waxaa ka mid ahaaohan karaa wejiga ilaahayna mas-uuliyad bayna saaran gebigeennu tadowladda halkaa la yska dhigo toodanimada halkaa la yska dhigo

u nin kastaa mas-uliyadda waxaay tahay uu garto oo gurigiisa fadhiisto intiisiina fadhiisiiyo waxaanu marayn halka aan joogno maanta waa taqwaata lagaga badbaaday dawo ummadda oo dhan ma dawayn karto lamana gaadhsiin karo ilaah baan baryayna ilaahay nuu keenin mas-uuliyaddana in weyn baan leennahay ininkuna dhaliyartii dhex socotaa tihin dadka dawa in lala hadlo oo shaqadaan hayno in la dhibaatoonayno aad noo fuduudeysiin dadkaa taraahiin nin walboba gurigaaga fadhi nin walboba dhibaatada daa nin walboba maxaanku dhahaaye lafaaagana badbaadi intaad la noo sheegay en la fadhidiinna badbaadi xogay dawladeedka dhallinta iyo ciyaaraha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa uu ka waramay mudnaanta ah kordhinta ee arrimaha ku saabsan wacdigelinta bulshada waxaana uu yidhi idatan meeshaan iskugu nimid waxaa weeyaan si dadkayaga ilaahayi horta ayaa waxbadbaadiye sidii maaragtay cudurkan na soo galay ee reer jiguuti ay fududeysteen

ma jeclida inay sii socoto anagaana arinka qabanayna qaban karenana hadii lasku duuban yahay ee daacad layahay e lalauiibawakamiisaniyadda ee dalka mudane cabdikariim aadan sheer oo halkaasi isna qodbad ka jeediyey ayaa waxa uu dhallinta ka dalbay in dadaalkale laba jibaaro si bulshada looga dhaadhiciyo khatarta caabuqa covid aaaoaqodba halkaasi uu ka jeediyey waaanoosoo tujumay فوري إدريس محمد عمر. بلشدة رجبوتي وإن أي كور قبان خلصت أولي هي كورونا فيروس أت كور خلصت بدن الدنيا سيدا بان أسمي مركعتا وإن أنقرنا إن أن هاي وضن ير وبلشدة كنا لنا أت أي ويريهين سيدا سي أوجد هدي وعذر كان شو سامين قيسس وإن أنقرنا إن وأن غرنا نسوع غريدونو waayo waxaan nahay dad mida wax isku wada ah isla nool walaalo ah waxaan ilaahay aan ka baryanaa in uu naga badbaadiyo waa in qof kaste uu kaalin muhiima gutaa hawshan qaran bulshada waa inay doorkeeda ay gutaan xukuumaddu waa idigarab joogtaa oo doorkeega way gudanaysaa waa xil saaraan waana waajib maanta tani waa xil na saaran waa badbaado qaran waa in aan badbaadinaa bulshadeenna taasi taasi waxaa ka horaysa in qof kaste uu badbaadiyo naftiisa si uu u, u badbaadiyo qaranka oo dhan inkaste oo aan garanayno in aan wada dhimanayno oo siba wadkuu noo seegayn waa in aan ilaahay tala saarano waa in aan ala barino si uu ilaahay nooga dulqaado masiibadan marka xigtaa waa in aan ka wargelino dadka aan ka warqabin ee dhaylsanaya in uu cudurkan u yahay mid halisa oo si weyn u faafa sidoo kale xilka muhiimka ee dowladda saaran ayaa ah in dadka guryaha ku xidhan ee guryaha ku jiro in ay dowladdu ay dhooni gaadsiiso dadka ay kaalintoodu ay sareysana waa in ay isku naxariistaan waa in ay mid noqdaan oo midba midka uu ka kaalin fiican yahay uu u gargaaro siduu ilaahay ugu gargaaro sidoo kale jira jabuuti waxaa ka howlgala ururo badan ururadaasi maanta waa in iyaguna kaalintooda ay gutaan oo ay u gargaaraan dadka ay kaalintoodu a hooseyso iyadoo la xidhiidha <laughs> uun taxadirka laga qabo caabuqa covid sagaal iyo toban wasaaradda shaqada qaabilsana dib a habeynta maamulka ayaa ku kacday howlgal qaran oo lagu <laughs> <laughs> eegayo <laughs> <laughs> qaabka oo ay u raad raaceen nidaamka taxadirka shirkadaha kala duwan ee weli shaqeynaya xilligan oo lagu jiro muddada xayiraada isku socodka dadweynaha ee laga fadhiyo shaqooyinka xafiiska kormeerka guud ee wasaaradda shaqada ayaa soo kormeeray qaar ka mida shirkadaha weli adeegaya ujeedada ka dambeysa ayaa in la hubiyo in shirkadaha dalku ay tixgeliyeen nidaamka nadaafada iyo sidoo kale kala durugsanaashaha halka mitir si loo dhowro xal caafimaadeedka shaqaalaha ka howlgala ee shirkadaha kala duwan ee aan weli helin ruqsada fadhiga kormeeraha guud ee wasaarada shaqada oo halkaasi ka hadlay anbaaan waraysi kula yeelanay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay mudnaanta kormeerka kadiska ah ee wasaarada shaqadu ay maanta qaaday hirgeliyey iyo in kale anagio eegayna maanta kormeel baan kusameynay shuuqa shaqada jabuuti anagoo soo marayna baananka iyo dhulkan lagu iibiyo waxyaabaha cuntooyinka ama iyagu sekterka la aadoterawiguka iicn marka wuxuu mar kusal lahaa kormeelka iyagu si aan u indhaindhayno xaalada ninka muwaadinka shaqaalaha uo ku sugan yahay ee waqtigan fadhiya la yidi

إنه كسر دماغي قلب كي جمعها لجوميري مرك عارن كاس سيدانو وقادنا قرار وان وان, وان كجواب جواب دك دكان كبيحين مرك فرنت واحد تهي الله اللي دمان وقت جن فردي اللي ريا قل هذا شقالة كأي شقينا يا ان اللي ده يقول لوك رخصين شقيان إني waayo shaqaaluhu haduu caafimaad qabo shirkaddu way caafimaad qabtaa shaqaale buka shirkadu ma liibaaneyso marka wuxuu xeerkuna dul saarayaa waajibka dabaqaada xaaladaha xaaladaha caafimaadka iyo ilaalada securite-ga ninka shaqaalaha waxa mas-uuliyada haya waa shirkadleyda wayaa wuxuu xeerku kala xisaabtama marka aada inay uga fuyojignaadaan baan doonaynaa shirkadleyda dalka ka hawlgasha inha allanade wxii aad tala u baahatiin xafiiskuuu furan yahay wasiirku wuxuu nagu amray inaan shaqadii sidii aanu wadi jirna tiradii aan dhigno laakin xafiisku uni furaaa imaadno war waxanaga soo gaaday dalka wararka caalamkana ee sidii qodobada warkaba aan kusoo sheegnay qaaradda yurub oo ah qaarada dhibta ugu daran kala kulantay caabuqa covid sagaal iyo toban ayaa hadana waxaa mudomaanta lagu dhawaaqay in ay xaalada ay hoos u dhacayso muddooyin ka dambe marka laga hadlo tirada dadka ku qurwayaya caabuqa covid sagaaliyo toban marka laga hadlo kororka dadka u dhimanaya caabuqa covid saaalyo toban hadaba sida wararku ay sheegayaan ee sida dalka talyaaniga oo aa dalka dhibta ugu daran kala kulmay caabuqan waxaa hoos u dhacay kororka dadka u dhimanaya caabuqa afar boqol iyo sagaal iyo soddon ruux ayaa maanta ku dhintay dalka talyaaniga caabuqa covid sagaaliyo toban halka maalmihii aan kasoo gudubnay dhimashadu ay ka to badnayd toddoba boqol oo ruux haddaba sida wararku ay ku waramayaan waxaa e soo ifaya ee astaamaha sheegaya in hoos uu dhacayo korarka dadka, dadka ko u dhimanaya iyo dadka uula soo darsiyo caabuqu kadib markii uu midha dhalay nidaamka ballaadhan ee ku aadan xadiidaada dhaqdhaqaaqa amba socsocodka dadweynaha ee qaaradaasi yurub akhyaarta kala duwan ee sida tooskaanoola xidhiirisay qodobkaasi ayaa u dambeeyey war waxay naga soo gaadhay dalka iyo dunida waxaan bulshada mar kale aan ugu cellayna oo aan kuleenahay guryaha ku ekaada ee intaan ku kulmeyno warkan war la midana waxaan dhammaantay nogu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgeliyo